gudoomiyaha shirkadda DP World Sultan bin Sulaym ayaa hadii masharafeed ugu sameeyay hotelka Jumeirah Imaraat Towers ee magaalada Dubai. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufdi uu hoggaaminayo oo muddo socdaal shaqo ku jooga dalka Suutaga Imaaraadka Carabta markii madaxweynaha Soomaaliland uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxda ka arimisa dalka Suutaga Imaaraadka Carabta. Martiqaadkan harimo sharafeedka ay mas'uuliyiinta shirkadda DP World ku maamuuseen wufdi ka socday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama shirkadani maalgelin ballaaran ay ku wado dekedda ugu weyn Soomaaliland ee Berbera. Gudoomiyaha shirkadda DP World ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in magaalada Dubai uu ku qaabilo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufdiga uu hoggaaminayo ee socdaalka shaqo ku jooga Suutaga Imaaraadka Carabta. Waxaanu dul istaagay qiimaha ay leedahay maalgelinta dekedda Berbera iyo sida shirkad ahaan ay uga go'an tahay inay sii xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedaba. Madaxda shirkadda DP World ayaa wufdiga reer Soomaaliland u sharaxay mashaariic ay Soomaaliland ka wadaan inay kor u sii qaadi doonaan xiriirka ay la wadaagaan bulshada reer Soomaaliland. Gabagabadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda shirkadda DP World uga mahadceliyay martiqaadka ay u fidiyeen wufdiga uu hoggaaminayo. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliland ay dhinaca maalgelinta horumar ka sameyso. Mas'uuliyiinta shirkadda DP World wuxuu kula dardaarmay inay sii laabaan mashaariicda ay Soomaaliland ka wadaan. Waxaanu u hoggaansamay waxyaabaha ay Soomaaliland u baahan tahay bulshadeeda in laga taro.